كده ده كوميشن كدورفين كسلمان ومرامان فكل عسكوي ولا سبع ده حسب قران وحركة وربحية هالكار مرة وصوت ديار قرو كدورفين كربحية ياشا أفلان كحسب حاكم ككرمية يحضروا حسب يوم عارض كوداه أي وربع أنت وحقي تيا وتشوف كل كفو دارنا يوحي هذا حركة ولا هالنون ساك هو هو يعني كوميشن كغرقه صدع حسب قران وعيد وطني iyo kulmiye ee ayagoo runtii komishanka qaranka muddo dheer ku jiray hawl farsamo oo laga sugayay inay dhameystiraan oo ahayd waxyaabaha ku xidhan doorashooyinka ee farsamahan report naga siinayay ee ayagoo bariga galbeedba soo maray oo komishanku runtii xaaladda dadka goobaha ka codeynayay goobahi la rabay in kaarka lagu siiyo dadka loogu geeyo ay soo hubinayeen sida dadkaas ay u joogaan waa waxay soo maray waxay arkeen abaartii oo ay u soo kala qaybiyeen saddex qaybood qayb dhexe iyo qayb aad iyo aad u xun iyo mid iska dhexdhexaad ah saddexdaasay dalka u soo kala qaybiyeen iyagoo qiimeynaya ujeedadooduna ay ahayd aan abaareed ay u qiimeynayay uun dadkii goobihii hore iska diiwaangeliyey sidii looga in laga helayo si kaarka loo siiyo goobihii oo komishanka ugu geeyo iyana laga helayn tan uu weynay ihtimaamka siinaya taas ay ahayd jaamacadaha iyo ardaydii ka shaqeynaysay tababarkoodii iyo howlgelintoodii shaqaalaha iyo waxaas way ka wadeen waxay ka warbixiyeen diyaar garowgoodii waxaa maanta ka diyaara kaararkii qaybintoodii waa labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha janaayo 2020-keeda laba gobol baana loo gelayaa waxay kala noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha maarso 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyin ka qabtaan adiga aad baad mahadsan geesta kale mas-uulka tirsan xisbiga mucaaradka ooyid ayaa dhankiisa ka hadlay kulankaasi gudaha doorashooyin kula yeesheen saddexda xisbi qaran isagoo sheegay inay saameyn weyn ku yeelan doonto doorashadu dadka abaare u saameyeen waxaanu sheegay mas-uulka in kulankaasi la iskugu soo noqon doono laba cisho kadib uray dadku la baaxadagayaan abaaraha ba-an kuwaasi oo sahday amaba galaaftay ciddan iyo dunyada waxaana caqabo hortaagan ku noqon doontaa qabsoomidda doorashooyinka foodee nagu soo haysa axmed saki ibraahim maxamuud kaasi magaalada hargeysa